kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaa naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka s b t v khudba wararka maanta ugu doorgoroonaya waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka oo maanta dhacaysa khasaare ka dhashay laba qaraax oo muqdisho ka dhacay u k oo mowqif ka soo saartay aqoonsiga somalilan kadib doodii baarlamaanka rooble oo ka dhabeeyey go'aankii uu ka qaatay siyaasadda imaaraadka carabta turkiga oo shaaciyey arrin aan horay looga ogeyn oo ku saabsan ciidanka soomaaliya gobadaas iyo kuwo kala dhamaystiran diyaargarowa malinimo arbaca taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha janaayo 2022 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. xukuumadda ra-iisul wasaare boris johnson ee dalka u k ee mowqif natiijab leh u soo dirtay somalilan xilli baarlamaanka dalkaas shalay la geeyey dood ku saabsan aqoonsiga somalilan wasiirka britain ee arrimaha africa foki ford ayaa ku dhawaaqday in aqoonsiga ay hesho somalilan uu yahay mid ku xiran dowladda federaalka soomaaliya oo ay tahay inay somalilan ka wada hadlaan. dooda ka socotay xalay aqalka wakiilada waxay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka joogtada ah ee u k ee ku wajahan maqaamka somalilan. waa arrin u taala somalilan iyo dowladda federaalka inay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda, ayay foki ford ku tiri qoraal ay soo dhigtay twitterka. hadalka foki ford ayaa soo xiray doodii qabsatay baraha bulshada iyo rajadii somalilan ee ay ahayd in dooda la geeyey baarlamaanka u k ay hogaamin karto aqoonsi ay hesho hargeysa. wararka ka soo baxay foki ford ayaa yimid saacado un kadib markii wadahadallo la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya cabdisaciid muuse cali. wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay kadib kulankaas ku sheegtay in labada wasiir ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ku dhisan wax wada qaybsiga, ixtiraamka, midnimada iyo madax bannaanida qarannimada ee labada dal. labada wasiir ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray kor u qaadidda xiriirka laba geesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha gobolka geeska afrika. isagoo wasiir cabdisaciid muuse cali ugu mahadceliyey dowladda ingiriiska taageerada ay u fidiso dowladda soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka. doodan ayaa waxaa baarlamaanka geeyey xildhibaan givin william sun oo horey u ahaa wasiirka difaaca u k intii uu dhexaysay 2017 ilaa 2019. ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa u muuqda inuu ka dhabaynayo siyaasadda cusub ee uu shaaciyey inuu ku wajahayo arrimaha dibadda, gaar ahaan dalka isutaga imaaraadka carabta. rooble ayaa dhowaan shirkii golaha wasiirada ka shaaciyey in marnaba aysan suuragal ahayn in soomaaliya ay colaadiso dalal kala dhexeeya danal badan, islamarkaana aysan si gaar ah ula macaamilin dal gaar ah, kuwa kalena aysan fogeyn, iyada oo xukuumaddiisu ay ku dhaqmayso, sida uu sheegay, siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda soomaaliyeed. arrintan ayaa timid kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dib u soo celiyey xiriirka soomaaliya iyo ee dowladda imaaraadka carabta, una ka raali geliyey dhacdadii bishii abriil 2019 ee dowladda ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha aadan cadde, isagoona u ballanqaaday in dib loogu wareejin doono. isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee uu qaatay rooble ayaa si rasmi ah u dhaqangalay iyadoo shalay xukuumadda ay cambaaraysay weeraro ay xuutiyiinta ku qaadeen magaalada abu dhabay. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya mudane cabdisaciid muuse cali oo qoraal soo dhigay bartiisa twitterka ku sheegay in dowladda federaalka ay si kulul u cambaaraynayso weeraradaas oo ay fulisay kooxda xuutiyiinta oo adeegsata diyaarado daroon oo qaraxyo xambaarsan. wasaaradda arrimaha dibadda turkiga ayaa markii ugu horreysay shaacisay arrin aan horey wax badan looga ogeyn oo ku saabsan kaalinta dowladda qatar ay ku leedahay arrinta tababarka ciidanka soomaaliya. bugga twitterka ee wasaaradda ayaa lasoo dhigay sawiro iyo qoraallo muujinaya saraakiil sarsare oo ka socota militariga dalka qatar oo tababar u fidinaya 350 ciidamada kumandoska soomaaliya ah oo lagu la yeelanayo xero weyn oo ku taala dalka turkiga. sawirada ayaa lagu dul qoray jumladahan: xarunta tababarka dhanka la dagaalanka argagixisada iyo carbiska isbarta, isbuucii saddexaad ee tababarka loo sameynayo 350 askari oo soomaaliya oo turkiga jooga, waxaana qayb ka ah tababarka ciidankan xubno ka tirsan ciidanka militariga ee waddanka qatar. tababarka saraakiisha qatar ayaa ku saabsanaa arrimaha argagixisa la dirirka, wuxuuna ka dhacay xeriro ku taala magaalada sparta ee dalka turkiga. sidoo kale tababarka ciidamada soomaaliya
ayaa aad loogu yaqiinay in ay fidiso dowladda Turkiga, balse kaalinta qatar ee ciidamada waxay ahayd mid aanan horay loogu warqabin. Keliya waxay dowladda qatar ku koobnayn arrimaha kale ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda la xiriira, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Qof soo xirtay jaakadda qaraxda ayaa gabaldhicii shalay isku midaamiyey maqaayad ku taala afaafka hore ee xerada tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee jarnaal dhigabadan X Xernaana. Inta la xaqiijiyey, 4 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaas, sidoo kale ugu yaraan 10 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Dadkaas ayaa la sheegay in ay isugu jiraan askar iyo shacab ku sugnaa maqaayadda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu ku soo saaray qaraxaas. Wuxuu ku yiri abaar 18 daqiiqo qof nafti halliga ah ayaa isku qarxiyey maqaayad u dhow xerada jarnaal dhigabadan X Xernaana. Khasaaraha ayaa noqday 14 qof oo dhaawac ah, iyadoo ay dhaawici u geeriyoodeen 4 qof. Shaqsiga naftiisa halligayna ayaa toos u beegsaday maqaayad ay ku shaahaynayeen dad ka mid ah bulshada deegaankaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Warbaahinta taageerta kooxda ayaa warisay in Al-Shabaab ay sheegteen in qaraxaas lagu dilay 20 askari oo ka tirsan ciidamada dugsiga tababarada ciidanka Soomaaliya ee Turkisoom. Maqaayadda uu shalay galab qaraxaasi ka dhacay oo ku taalla kasoo horjeedka warshadii hore ee Nacnaca, haatanna ah xero tababar oo ciidanka xoogga dalka uu leeyahay, ayaa dhacda dhinaca koonfureed ee degmada Wadajir 15 Juun 2021, ayuu sidan oo kale qarax nidaamin ah ugu dhacay maqaaxidaas. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay ilaa iyo hadda, kadib dhulgariir xiriir ah oo ka dhacay galbeedka Afghanistan Isniintii, sida ay saraakiishu sheegeen. Sida laga soo xigtay hay-adda saadaasha hawada ee Mareykanka, ayaa dhulgariirku wuxuu gaariyay cabirkiisu 4.9 ilaa 5.3, wuxuu saameeyey gobolka Waqooyi Galbeed ee Balqis, taasoo sababtay in ay dhumaan guryo iyo dhismayaal. Afhayeen la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in 4 caruur ah ay ku jiraan dadka meydadkooda laga helay burburka. Wuxuu intaa ku darray in inka badan 700 guri inay burbureen. Dhulgariirku wuxuu burbur u geysan karaa Afghanistan, halkaasoo aan guryo badan aan si habboon loo dhisin. Kuraasta doorashadooda maanta la qabanayo ayaa ka mid ah 11 kursi oo guddiyada doorashooyinka Koonfur Galbeed ay shaaciyeen 1-dii bishan, waxaana 5 kursi ku loolami doonaa xildhibaano horey ugu fadhiyey iyo kuwa doonaya inay hadda ka mid noqdaan golaha shacabka. Ilaa 100 ergo ah ayaa kursigiiba u codayn doonaa, kuwaas oo dhowaan tababar loo soo gebagabeeyey. waxaana kuraasta maanta doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ay kala yihiin 1,156 oo ku fadhiyo Cali Cabdi Cismaan, balse ay ku tartami doonaan Maxamed Aadan Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Isaaq 2,176 oo horey ugu fadhiyey Maxamed Mursal Maxamed Borow, waxaana ku tartamaya Cabdixakiin Mustaf Ibraahim iyo Isla Maxamed Mursal Maxamed Borow 3,184 oo ku fadhiyo Xasan Cabdinuur Cabdi, oo ay ku tartami doonaan Maxamed Cabdillaahi Cali, Xasan Cabdinuur Cabdi iyo Maxamed Xuseen Mukhtaar 4,046 oo ay ku fadhisay Raabaco Sheekh Nuur, kaas oo ku tartami doonaan Maxamed Wardheer Aadan iyo musharax kale 5,085 oo horey ugu fadhiyey Shariif Maxamed Cabdullaahi, waxaana ku tartami doona Isla Shariif Maxamed Cabdullaahi iyo musharax kale. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee fuliya heshiiskii doorashada, oo 9-kii bishan ay magaalada Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaran. Intaas ayna ku soo afmarina warkaad kala socoteen Television Kasbi TV. Inta warkan war badan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.